Akadeemiga nabadda iyo horumarinta qaybtiisa maqal muuqaalka wareegto oo safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa maanta xog ururinta iyo wacyigelinta bulshada ka fulisay dugsiga sare ee Timacade ee ku yaala magaalada Gabiley. Dugsigan Timacade waa dugsiyada ugu faca waaweyn ee gobolka Gabiley. Ayaa akadeemiga nabadda iyo horumarinta qaybtiisa maqal muuqaalka wareegta maanta ardayda dugsigaasi u soo bandhigeen filinno dugmatari oo ka hadlaya horumarka iyo qaranimada Soomaaliland iyo wacdigelinta nabadda, taasoo akadeemiga nabadda iyo horumarinta guud ahaanba gobollada Soomaaliland ka waday xog ururinta iyo wacdigelinta bulshada maalmihii ugu dambeysay ee ka waday gobollada galbeedka Soomaaliland. Ugu horreyntii halkaasi munaasabadani ay ku kulmeen akadeemiga nabadda horumarinta iyo ardayda dugsiga Timacade, waxaa ugu horreyn baa hadallo kooban ka jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo guuleed oo ka socday akadeemiga nabadda iyo horumarinta oo xusay guud ahaanba ujeedada shaqadoodani, iyagoo ardaydana kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan farintani xamaarsan nabadda iyo horumarinta. Garanaya gabyaalayaata is the tribalism. Yeah, tribalism is a big issue. It's a big problem. So what we need right now is for you guys to speak in a haladan fikirkini. We want to understand what you guys are thinking, what you understood from the film that you watched, and give us your thoughts. Maanta xishoonina skuula baran waan tagnay. Dadkii oo si fiican u hadlin ardayga kale, film yar aan sameyna hadhow tolay, ardayga kalena waan tutusina. So we show the other students and waxay idinka waxa ka faa'iidaysteen. So iyagana inay idinkina ku dayaraan. Intaasoo la isku yidhaahdo tiirarka nabadda. Nabadda waxa uu leeyahay sida loo socdo maaha wax maalinta colaad dhacdo oo nabad la raadiyo. Nabadda wax joogta ah sidaan ugu baahannahay raashinka ayaynu iyadana ugu baahnay inu maalin walba ka shaqeyno. Oo kale halkaasi waxaa soo dhaweeyey ardaydii kala duwanayd ee dugsiga sare ee Timacade ama Qalax ee ku yaala magaalada Gabiley, kuwaasoo dhammaantoodba ku farxay sida diiran ay maanta loogu soo bandhigay filimada dugmatariga ee ka hadlaya nabadda iyo xasiloonida Soomaaliland. Inaad bulshada u wacyigelisaan sidii fiicanna markaa ugu sheegtiin. Qodobka labaad, bulshada iyo in dhibaatooyinka dhulka farabataan waa qabyaalada, taas oo qabiil kastaaba halka uu qabsado kadib aan qabiil kale kula soo degi karin la iskuna laynayo. Taana markaa waxaan odhan lahaa qabyaaladu ma fiicna in qabyaalada la iska daayo. Talabaad waa gubida dhirta. Dhirtu waa nolosheena, waa maxay ahayd waan ku tiirsan nahay. Markaa waxaan odhan lahaa meesha geed laga jaraba shan geed ha lagu beero. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.